waqti waana wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka garaanta ganacsiga oo xilligan oo kale aad ka daawataan tv-ga astaan toddobaadkani waxaan u guurgeli doonaa ganacsiga elektroniga waxaana rabaa in aan maanta wareysi la yeesho maamulaha xaruntan cusub ee lagu iibiyo agabka elektroniga qeybihiisii kala duwan waxaana lagu magacaabaa xaruntan macro business center maamule cabdiweli ayaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo kusoo dhawoo barnaamijka garaanta ganacsiga ee astaan tv astaan tv waa maashantiin waa dhowahay cabdiweli mire dabcan waxaa tahay maamulaha kambanigan cusub ee macro kambanigiina muxuu qabtaa qaabkeen u aasaasteen ee idinkugu dhalatay waa maashantiin horta barnaamijkan waxaa nagu dhaliyay anakina aasaasna shirkadan macro business center kabacdi markaan aragnay muddo badan aan u kuurgalnay fursadaha dadka elektroniga ay u baahan yihiin qeybihiisa kala duwan ah in aan isku dayno baahida dadkaas inaan daboolno oo aysan meel kale u aadin marka taas ayaa waxay nagu sababtay in aan maanta macro business center aan aasaasno waa gartay dabcan markii la yidhaahdo elektronig waxaa lagu iibiyaa alaabo kala duwan wax walbo elektronig ah alaabaha aad iibisaan waxyaaba kuwa kale ka duwan ma lagu iibiyaa maxaase ka mida waxyaabaa ahaysiin horta waxaan ku iibinaa halkan qalabka elektroniga qeybihiisa kala duwan iyo waxaa raaco stationariga marka qalabka elektroniga waxaa waaye wuxuu iskugu jiraa ayuu maxaa la yihahdaa electronics laptopay ahaadaan computerska noocyadooda kala duwan ahaadaan frijiyada ha ahaadaan ahaadaan mukeefiyada qasaaladaha kuukarada iyo wixii la xiriira laptopyada sida computerada all iyo maxaa la yihahda printerskooda kaamerooyinka wax lagu duubo iyo qalabka internetka ayuu electronic sida iskugu jira ayaan aan u keennaa waa gartay dabcan alaabtan tirada badan la aad haysiin waxay soo galaan safar xaggee idinkala keenaa amaba aad ka dalbataan alaabtan annaka waxaan ka keennaa laba meel oo hadda ugu caansan oo waxyaalaha laga keeno suuqa ugu weyn oo xagga china ah iyo suuqa labaad oo ah dubai waa gartay markii aad dalabtaan alaabta oo kale dabcan waa safar waqti intee la eg ayay idinku qaadataa alaabaha caadiga oo annaka aan dalabano oo dalab ahaan noogu yimaado kolley waxaa sida caadiga loo yaqaano waa hal bil ay ku yimaadaan laakiin alaab waxaa jira qofka loo dalbo oo qofka si gooni loogu dalbo qofkaas alaabtiisa markii jawaabtiisa la siiyo in la helay alaabtiisa waxay u imaanaysaa inta ugu badan waa 5 maalin ilaa 3 maalin waa gartay waxaad ii sheegtay in alaabo kala duwan aad haysiin oo elektronig ah maxaad uga duwan tihiin meelaha lagu iibiyo agabka waxyaabo oo adiga caan aad ku tihiin oo gaar idiin ah hadday jiraan noo sharax wallaahi waxaan isleenahay dadka waxaa uga duwannahay hadda dukaankan oo kale ama kambanigan oo kale wuxuu ka dhigan yahay qalab isku jira oo xagga elektroniga oo dhammaystiran waxaa laga yaabaa dukaamada qaar inay qaar haayaan alaabta qaar ka mid ah elektroniga qaarna ay ka tagaan marka ana qofka maanta yimaada baahidii uu elektronig u qabay markuu soo galo waxaan isleeyahay wuu ka heli karaa waxaan kaloo ugu sii duwannahay waxaa jira alaaba qaar oo maxaa la yihahdaa qofka u baahdo alaabtaasoo noqota in uu dalbado qofka marka sidaas darteed annaka waxaan u suurtagelinaa qofkaas inuu alaabtiisa meel walba ee taala aan u keeni karno muddo yar oo cayiman aa u keeni karno iyo qofkao muddadaas raalli ku noqda iyo qiimaheeda waa gartay xarumo kale oo xaruntan aanan ahayn miyay jirtaa oo aad ku leedihiin magaalada dhexdeeda amaba gobollada dalka macro business center horta mar dhowaa la asaasay marka hadda weli xarun kale may sameyn laakiin main centerkeeda hadda inta waay hadda ayaa waxaan ku guda jirnaa inaan barnaamijyo u sameyno ilaa gobollada ilaa iyo muqdisho gudaheeda insha allah waa tahay cabdiweli waxaad ii sheegtay in xataa dadka ay dalabka markii ay kaa qaadaan tusaale qofaa wuxuu u baahan yahay alaab uu magaalada uu ka soo waayo kale adiga ma u fududeysaan oo qofka dalabkiisa ma u dadejisaan oo durbo ma u keentiin maadaama aad bulshada u shaqaysaan aad iyo aad hadda barnaamijkaas ugu badan waxaan u malaynaaba shirkadeen inay aad ugu horumarsan tahay qofka waxaan u qabanaa markuu noo yimaado uuna weydiiyay alaab dalabka noocaas u baahan yahay
inaan soo dhaweynaa dalabku rabaan ka qornaa. Dalabkaasi ugu macquulsan oo ugu hagaajisan ayaan u keennaa. Dalabkaas meel kastuu jiro waxaan isku daynaa in qofkaasi uu baahidiisa ee daboolmato, asoo qanacsan alaabtuu rabay inay noqoto middii uu dalbaday ay sax tahay. Intaas dhan anagoo ka fiirinaynaa ayaan haddana waxaan fiirinaa qofkaas kastamarka ah siduu ku qanci lahaa alaabtaasi u noqon lahayd midduu asaga dalbaday inay noqoto. Marka waxaa waayey waxaan isku daynaa mar walba inaan anaga kastamarka aan ka dhigno mudnaanta koowaad. Waa gartee inta badan waxaa laga yaabaa xarumaha markii laga iibsado kale alaab, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku yiraahdaan markii aad albaabka ka baxdo alaabtaas annaga ma damaanad qaadi karno, shirkadiina arrintaasi ma kaga duwan tihiin shirkadaha kale, maadaama ay jiri bulshada aad ayaan ugu adeegnaa. Tusaale, kamera ayaa iibsaday, kameradaas oo kale albaabka markaa ka bax horeyba ka halaawdo, sidee macnaha ugu qancin kartiin dadka? Warunta horta waa shirkadaha horta isku mid maahan. Waa jiraan dad dhahaya macnaha haddii qofkaas albaabka uu ka dego wixii markaas uu iga iibsaday waxaa waaye wax ka jira male hadduu igu soo laabto. Laakiin annaku lama dhaqanno, kastamarkeena waxaa u dhaqanaa alaabta naga qaata, markuu naga qaadanayo horta way qoran tahay. Alaabtaasi haddii cillad ay ku timaado oo ah maxaa la yidhaahdaa qaabkee noqotaba ha noqoto cillad ama gudaha ama brogaraamka ka qaldama ah waxay noqoto dibaan u fiirinaa. Haddii markaasi ay noqoto in ciladaasi shirkadii maxaa la yidhaahdaa aan u laabanno waxaan sameynaa inaan shirkada u celinno, shirkada ay soo fiiriyaan, annaga damaarad waxaan keensanaa shirkadaha wax ka soo galna. Sidaas darteed marka waxaan sameynaa shirkada u celinaa way soo arkaan ama qofkii waa inay soo bedelaan marka qaar ku qasbananayna ama iyada wax ka hagaajisan oo yarka u baahnayda la soo habeeya. Shirkadaha ii sheegta waxaa ka mid ah China oo kale, alaabaha aad iibisaan kambaniyada ugu fiican xaggee ku yaaliin? Kambaniyada ugu fiican oo aan hadda aan alaabaha iibino waxay ku yaalaan oo mostly aan kasoo suuq gadanaa Dubai iyo China. Oo China weliba aad hadda u fara badan tahay maxaa la yiraahdaa suuqyadeeda oo laga helo wixii walba agab loo baahan yahay. Kama marna maxaa la yiraahdaa Dubai oo hadda alaabaha maxaa la yiraahdaa sida stationery oo kaleeta hadda qani ku ah. Marka waxaan isku daynaa mar walba alaabta meesha ugu fiican oo kastamarkana ay ku qanci karaan inaan ugu soo qaadno anagoo fiirinayna mar walbana baahida kastamarka. Waa gartay shirkadiina waxaa ii sheegtay in goor dhow la furay ee cusubtahay sida aan aniga ka warqabo. Ilaa heerkee doonaysiin inaad ka gaartaan xagga elektroniga maadaama hadda delivery iyo isheeg xarumo kale aysan jirin, bal hamigiina muxuu yahay iyo in sidee ku horumarinaysiin kambanigan marka? Walaahi kambaniga hadda ujeedkeena oo hadafkeena dheer hadda waxaa ka mid ah sida haddaan hore u xusnay in barnaamijyaal badan u sameyno oo gudaha iyo banaanka ah. Deliverna hadda wuu jiraa Muqdisho gudaheeda, hadda delivery wuu jiraa. Laakiin markii xarumaha la weyneeyo oo xarumaha ay noqdaan Muqdisho kuwa ku filan degmooyinka oo dhan, waxaan rabnaa inaan markii ka bacdi aan u baxnaa hadduu ilaahay gobollada inta la gaarsiin karo sida Hargeysa oo kale, Puntland oo kale, sida Galmudug oo kale, iyo waxyaalaha kale la mid ah inaan micnaha ay kastamarka u baahan yihiin oo kale Soomaaliyeed in aan gaarsiin karno agabkeena meel walba laga heli karo. Tusaale, qofka markii uu kaa iibsado oo kale alaab aad u badan, tusaale ciladaa laga yaabaa inay soo wajahdo, qofkaasi oo kale ma laga yaabaa inay cilada adiga aad u bixisaan? Haa, waxaan leenahay tiim oo cilad bixin ah. Qofkii markuu alaab qaato haddii markaasi loo deliver garayana waa qofkii asaab islamarkii meesha loogu habeena. Haddii markaasi uu qaatana waxaa dhacda marka qaar inuu qofkaasi yiraahdo waxaan u baahanahay in installation loo sameeyo. Markaas waxaan isku daynaynaa qofkaas loo tago installation loo sameeyo waxyaalaha ciladaha yarta jirane. Badanaa waxaa waa shirkadeenaaba diyaar u ah in qofkaasi ay ka xaliso. Marka qaar waxaa laga yaabaa qofka aqoon la'aan inay u geyso oo qofka si fiican u aqoon alaabtii. Marka qaar waxaa laga yaabaa qofka soo yaqaana haddana in waxba ay si ka yihiin oo markaasi ay u baahan tahay in loo saxo. Marka tiim dhan waxaa leenahay barnaamijkaas u kuurgalaan, marka tiimkaasa mar walba ka warqabaan oo hawshaas qabtaan. Macnaha tusaale, qofka markii uu rabo kamer inuu iibsado kameradan ma garanayo oo masad garan karo, ma ka caawisaa taasoo kale? Taasoo kale aad iyo aad qofka intuusan gadana horta loo sharxaa. Markii uu gatana waxaa waaye qaabkii sida abgareynteedii loo galaa oo la tusaa. Xataa waxaan marka qaar aan sameynaa training aan u sameynaa si qofkaasi u hadhowta caqabadahaas ugu imaan isticmaalkeeda, sida loo isticmaalo, sida fiidiyogeeda loo duubo, sida big jiriskeeda u yahay, memorigeeda qaababka loo isticmaalo, inta memoriga ee capacity-ga ugu badan ay qaadi karto,
waxaa sidan waxa ku sameeyna waxa uu sameeyna qofka training yar intuu meesha wax naga gadanaya la siiyaa oo waqti lagu bixiyaa ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kale. waxaan u maleynayaa inaa ii sheegta qalabka aad iibisaan inuu damaanad leeyahay. ee waa maansan tahay kaasi wuxuu ahaa dabcan maamulaha xarunta agabka elektroniga ee lagu magacaabo Micro Business Center oo igu marti ahaa barnaamijka Grant ganacsiga. Cabdiweli aad ayaad u maansan tahay, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka? Aad iyo aad u maansantihiin. Astan TV waxaan leeyahay waa TV-ga kaliya ee hadda u shaqeeya bulshada oo si fiican ugu adeega, horumar fiicanna leh. Marka waxaan leeyahay Astan TV aad iyo aad u maansantihiin. barnaamijka maanta aan aad kulankan fiican aan la qaadateen waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid fiican. aad ayuu u mahadsan yahay. waxa uu ahaa qofka maanta martida iigu ahaa barnaamijka Grant ganacsiga maamulaha xarunta agabka elektroniga Cabdiweli Mire Dhoore. barnaamijka Grant ganacsiga ayaa jeclay daawadayaal inaan intaas kusoo gabagabeeyo. barnaamijka lamid oo kale intaan ku kulmeyno nabadgelyo.